يا نبي سلم عليك، يا رسول سلم عليك، يا حبيب سلم عليك، صلوات الله عليك. او مسكي جامع waxa ku yaal masaajidii ugu horeeyay ee ay ka mid yahay jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxa lagu qiyaasi kara ilaa in laga akhriyay 88 sanadood waa la ka cabsiga badiyaan waayo qofku hadii uu saliga nabiga badiyo wax sixir ah ama wax jin ah oo qaban kara ma jirto halkani waa masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley habeen kasta oo jimca waxa laga akhriyaa mawlidka saliga nabiga kaleey salaatu wasalaame culimaadiinka masjidka ayaa sheegay in muddo ku dhow qarni laga akhriyay saliga nabiga masjid jaamaca oo ah masjidka ugu weyn ee magaalada Gabiley isla markaasina ah masajid qadiimiya sheekh isxaaq sheekh abdirisaaq muadimka masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in muddo dheer laga akhriyay saliga nabiga kaleey salaatu wasalaane habeen kasta oo jimcaha masjid jaamaca weyn isla markaasina ay ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley masjid jaamaca gobolka Gabiley waxa ka socota amaal aad u fara badan oo khayriya haday wacdi tahay waxa ka socda tasweerka quraanka kariimka waxa kale iyadana ka socda amaal kale oo fara badan oo ka mid ah saliga nabiga kaleey salaatu wasalaam habeen kasta oo jimcaha waxa laga akhriyaa mawlidka سلق النبي قال لك أخيا إلى هاي وحى وآية قرآن كويري ورفعنا لك ذكرك آية قرآن وحى الشيء قسا معنا بدنا يا كتلة ورفعنا لك ذكرك إلى هاي وحولي أن ذكرك كربا نوقعني مدد أسي أرت آدي آد بيوفر بدناي ومسكي جامع وحى كويا المساجد جديد قهري أيو كم دي هاتي مريد السوماري لان قرني آية لك أخري هذه أن سؤال شاد أسي وصار نقضو إمك وحى لقو قياسي كرا ilaa in laga akhriyay 88 sanadood in laga akhriyay saliga nabiga miskii jaamaca culimo badan ayaa iskaga dambeysay intaana ay bulshada ka soo qayb galay waliba barihii hore aad iyo aad baa loo xoojin jiray imikada laftigeedana dadku aad bay u yimaadaan laakiin waqtiyada hore ayaa ka fara badnayd dadku aad bay uma jireen habeenka aad baa loo soo camiri jiray imikana insha allahu tacaala sidii aan u wadi jirnay in loo wado oo ay ummadu ka soo qayb gasho waxaan ciidankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka u sheegaya inay saliga nabiga badiyaan waa la ka cabsiga badiyaan waayo qofku hadii uu saliga nabiga badiyo wax sixir ah ama wax jin ah oo qaban kara ma jirto waxaan leeyahay wixii maanta ka dambeeya ciidanku saliga nabiga ha badiyo habeen kasta oo jimca ah saliga nabiga ha badiyaan habeenka jimcaha calayhi salaatu wasalaam fadli badan ayaa ku jira rasuulku wuxuu yiri ninka maqlaya iyadoo la igu saliyayo ninka ku sali waay waa bakhayr buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan hadaba u soo jeedinayaa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland habeen kasta oo jimcaha inay saliga nabiga akhriyaan saliga nabigu wuxuu noqonayaa difaac xijaab uu noqonayaa waxa weeyaan hadday sixir tahay hadday jin tahay saliga nabigu waa ka dhow hadii uu qofku baahi dareemo saliga nabiga ka dhowaa hadii uu xanuun dareemo saliga nabiga ka dawaa hadii uu warwar iyo cabsi dareemo saliga nabiga ka dawaa waxaan hadaba calayhi salaatu wasalaam ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wixii naga dhintana Allah uu naxariisto Sakiriya Nuux Ibraahim Televisionka CBA gobolka Gabiley Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121